Somali hanolato. Somali hanolato. Bismillahir Rahmanir Rahim. Maanta waa maalin weyn. Waa Eid. Waxaan leeyahay hambalyo. Meel walba ay Soomaali joogto, waxaan leeyahay hambalyo. Golaha wasiirada, taliyaasha ciidamada iyo sareyaasha, gudoomiyaha gobolka, halwadeenada gobolka, kooxda hobolada waaberi, halgan iyo kooxda asluubta, bahda saxaafadda, bambeyda, kulli waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allah mahad iska leh, Allah mahad leh oo maanta noo suurtageliyey inaan halkan annagoo caafimaad qabna aan uga soo qayb galno lixdan guuradii ka soo wareegtay maalintii ay koonfur xornimadeedii ka qaadatay gumaysiga Talyaaniga, ayna la midowday walaalahood waqooyi oo iyagana ka xoroobay gumaysiga Ingiriiska. Waxaa la soo maray halgan dheer, lagu raadinayo xorriyadda, dad badan baa ku dhintay, dad badan xoolahoodii ku waayeen, dad badan xabsi u galeen, dad badan waa u dhibtoodeen. Intii dhimatay aanu duceyno Ilaahay inuu siiyo naxariistiisii iyo jannadiisii. Inta nool, sida hooyo kale halkan muujisay inay haysato aqoonsigii SYL-ka, waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad iyo cimri ha ku siiyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo aan shalay ka qayb galay inaan daah furno ama aan xariga ka jarno isbartiibadii Muqdisho Stadium oo muddo xirnayd oo ahayd goob dagaal ahayd. Xaqiiqatan goobtaas waxaan bilownay in aan ay noqoto goob cayaar oo dadku ay ku tamaashleeyaan, ay ku cayaaraan. Markii aan nimid oo nala doortay 2017-kii, waxaan ka galnay shaqo aad iyo aad u badan. Inkastoo ciidamada AMISOM meesha fadhiyay ay ka waardiyeenayeen ama ay ka difaacayeen dowladnimada, ay dhiig iyo nafba u hureen, waxaan markii dambe ku heshiinay oo isku qancinay in ay raadiyaan goob kale oo difaac, laakiin meeshaas ay noqoto goobtii shacabka Soomaaliyeed ku kafaaxi lahaayeen laguna cayaari lahaa kubadda cagta iyo olombigaba. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaan ku booqday sanad iyo barka bacdi aana uga mahad celiyey AMISOM, ciidamada AMISOM, ka guuritaankoodii ay ka guurayeen goobtaas oo aad kulli masuuradood aragteen. Qaar badana laga yaabo inay tageen meesh oo dhirta iyo jiqda iyo foolxumada ku taala meeshaas marnaba aan loo riyoonin inay ahayd goob cayaar inaysan ahayn. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Runtii waxay igu reebtay emotional, urxuma igu reebtay meeshaasi aan ugu aqaanay. Markii la furayeen xaadir ayaan ahaa sida u ekayd iyo sida ay u ekaatay. Sida u ekaatay waxaa meeshaas gaarsiiyey inay ahayd dagaal sokeeye iyo qabiil iyo qabyaalad loo dagaalay. Macnaheedu waxa weeye inaan baranay waxa qabiil ku taro qabyaaladuna tarto. Qabyaaladu waxa weeye gurigaagii dumisaa ma dhisto, waa astaamaha aan ka cabiran karno
waxa ay leedahay qabiil iyo xarbu ahal ay leedahay. Laba isbuuc gudaheeda waxaan faray golaha wasiirada, xukuumadda iyo isxilqaan tiimka ama gruubka isxilqaan 10 iyo 15 gudaheeda waa geed qaadeen, waana nadiifiyeen. Waxaan bilownay inaan isku tashanno bacdama aan weydiisanay dowlado inay noo dhisaan isbartiibada iyo tiyaatarkan. Dowlad walbana ay leedahay haddii aan dhisno dhaqaale gelino ama dumisaan, marka ma waxaan sugeynaa ilaa xabadda ugu dambaysa ay ka joogsato Soomaaliya, maan sugeynaa inaan dalkeena dhisanno. Waxaan go'aan ku qaadanay in aan isku tashanno, gacmaheennana aan ku dhisanno wixii aan shali duminay. Ilaahayna waa nuu guulay. Markii aan bilownay inaan dhulkiisino oo foolxumadii ugu darnayd aan ka qaadno meesha, waxaa ka soo jawaabay European Union-ka iyo Norwegian-ka ayaa ka soo jawaabay oo yiri gacan yaan ku siinaynaa haddaad dhaqaaqdeen. Waxaa la filayay inaan fiirsanayno oo ayna dhaqaaqaynin ilaa dad shisheeye ay yimaadaan ayna yidhaahdaan waa dhaqaaqi kartaan hadda. Waa mahadsan yihiin, waa u mahad celinay ciidamadii meesha joogeen, waa u mahad celinay ciddii dhaqaale ku darsatay oo gacanna siisanay Norwegian-ka iyo European Union-kana, waa u mahad celinay. Laakiin waxaan u mahad celinayaa annaga isu mahad celinayna idinkaan in mahad celinayaa isxilqaan dadkii isu diray, yaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa xukuumadda, yaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa gobolka Banaadir, Allah ha u naxariisto. Markaas waxaa hogaaminayay injineer Cabdiraxmaan Yariisow, Ilaahay jannadiisii iyo naxariistiisii Ilaahay ha siiyo. Waxa annagu aanan qabsan oo aanan isku tashan cid noo qabanaysa inaysan jirin ogaada. Waxaan u mahad celinayaa guddiga iyo guddoomiyaha qaran ee xuska 6 guurada wasiir maareeye. Oo u xil saarnaa inuu 6 guuradan ka dhigo 6 guuro ka duwan sanad guurooyinkii la soo dhaafay ka duwan. Waxaan bilownay ka hadalkeeda markii 19 guuradii ay noo dhammaatay oo aan xaflad u sameeyey mahadcelina iyo abaalmarina yaan horey ka magacaawnay si aan isugu diyaarino muddo 1 sano ah in sanad guuradan ay noqoto mid dalka oo dhan aan ku dhisno oo annagoo Ilaahayna ku tashanayna annagana isku tashanayna. Waxaa qayb weyn ka ah wax walba aan sameyno, waxaa qayb weyn ka ah gobolka Banaadir oo la'aanteed aan waxba la qaban karin. Haddii la isku dayana meel fog aan la gaari karin. Allah ha u naxariisto Cabdiraxmaan Yariisow oo isagana qayb ka ahaa, yaa tiisii u timid ay cadowga halkaasi ay ku dhibaateeyeen, ay ku dileen isaga iyo howladeena kale gobolka ah. Hawshaasi waxay naga hakatay ilaa 2 bilood intaan ka magacaabeyno guddoomiye cusub aan ka magacaabeyno. Halkaasi waxaana galay hakad, yaana galay oo ahayd in aan 1 sano isku diyaarino goobo badan oo dowladdu leedahay iyo goobo badan oo dadku wada leeyihiin ay jidad kugu horeeyaan inaan dhisanno, gacanteena ku dhisanno oo shacabkeena aan dhaqaale ka aruurino oo ganacsatadeena aan dhaqaale ka aruurino oo annagu aan isku tashanno. Hakadkiina galay waxa noogu soo xigay guddoomiyihii cusbaa intuu shaqada ka baranayo iyo COVID-19 oo adduunka oo dhan kala xiray, taasna waan curyaamisay. Runtii waxa hadda aan qabanay waxay ahayd wax un aan ka gaarsiinayno mooye, wixii aan ku talagalnay iyo qorsheheennadii meel u dhow ma gaarin. Waxaana qayb ka ahsaan sheegay
cudurkii saf mareenka ahaa oo adduunka oo dhan kala xiray, iyo geeridii ku timid, iyo maxaan ku idhaahdaa guddoomiyihii cusbaa oo intuu shaqada ka baranayay. Laakiin hadda waqti waa haysanaa, waa aragnay waxa annagu gacmaheenaan ku qabsan karno, waxa annagu gacmaheenaan ku dhisan karno, waa aragnay tijaabo nagu filan waa haysanaa. Wixii hadda ka dambeeya waa inaan isku tashanno. Waxaa la yidhaahdaa sacabo biyo sacabadaada looga dhargaayay, annagu aan isku tashanno, gacmaheenaan wax ku qabsanno. Waxaa intaas dheer, munaasabadan munaasabad siyaasadeed maaha, munaasabad midnimo waay, munaasabad wada jir weeye. Waa mahadsan tihiin. Waxaan rabaa oo kale hawsha ay qabatay ama ay qabteen guddigu inuu ahaa wacyigelinta dadka, ka hadalka taariikhda goobanimada loo soo maray, dadkii taariikhda magaca ku lahaa, in wasaaraddu ay isu xil saartay inay wacyigelin ballaaran ay samayso. Waana ku mahadsan yihiin. Hay-adda horumarinta dhismaha qaranka uu maareeyo guud ka yahay Bashiir Goobo, isagana waxaan leeyahay waa mahadsan tahay Bashiir, kaalinta aad ka qaadatay, waajibaadka aad gudatay dhismaha taalooyinka, dhismaha isxilqaan, iyo meeshii loo baahdo in wax laga qabto inaan nidhaahno Bashiir meeh aawa Bashiir. Wuxuu Bashiir dib u soo kiciyey warshad meel loo taalay oo muddo hore xirmatay, oo magaalada qayb ahaan lagu dhisay, oo ay nasiiyeen ama ay nagu taakulayeen dowladda saaxiibahanahay Turkiga. Warshaddaasi waa warshad dhismo soo saarta bulukeetiyada iyo wax alla wixii dhismaha ku taxalluqa. Inuu dib u kiciyey uu u raadiyey kuwii iyagu warshaddaasi isku rakibay oo ka shaqaysiiyey, inuu dib u raadiyey oo haddana ay tahay functionid ay shaqaynayso, waxa dalka lagu dhisaayo iyo waxa dalka lagu dhisi doonana ay tahay warshaddaas. Waxaan u mahadcelinayaa ganacsatada, rugta ganacsiga iyo guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed, runtii kaalinta wanaagsan ay ka qaateen isxilqaan. Waa arkeenay inay yihiin xubin muhiim ah oo aan laga maarmin, iyaguna annagoonan culays saarin iyay isxilqaameen oo isu tageen oo shirar qabteen oo ay dadaal sameeyeen wax alla wixii karaankoodana ay ku caawiyeen isxilqaan, oo qayb ay ka tahay tiyaatarkan, madxafka, maktabadda. Insha allah waxaan filaynaa inay ka sameeyaan kaalmo ka galaan waxyaabaha dambe oo aan qabanayno hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa ugu dambeyn inaan u mahadceliyo oo mar walbaba la yiraahdo xildhibaanadii shaqeynayay oo ayaan dhaweyd aan ognahay golaha shacabka iyo guddoonkooda oo ka jawaabay dareenka dadweynaha shacabka ah ee degan magaaladan iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed, maqaamkeena oranee matalaada xamar oo muddo dheer sugaysay inay runtii kaalintooda ay qaateen oo ay ka jawaabeen, iyo weliba codsigeygii oo aan ka codsaday inay igu sharfaan in aysan iloobin magaaladan oo ah caasimadeenna, magaalo aan jecelnahay oo ummaddo dhan ay wada leeyihiin oo muraayad u ah, inay u garteen matalaad aana sugeyn insha allah sidii lagu dhaqangelin lahaa matalaadaas. Aad iyo aad yaan runtii uga mahadcelinayaa golaha shacabka iyo guddoonkooda. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaali meel kasta ay joogaan, hambalyo waciid kulli ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay tahay inay u ciidaan
ciidan iyo xornimadaani maxay ku timid yaan rabaa wax yar inaan ka iraahdo xornimadaani kuma imaanin sahal xornimadaani waxay ku timid dad badan oo naftooda hurayaal ah inay u hureen naftoodii dad badan inay dhiig u daadiyeen dad badan inay dhaqaalo ay ku bixiyeen dad badan inay u dhibtoodeen 13 ka dhalinyaro ee hormoodka ahaa inay ahaayeen dad visionary ah oo ka duwan ama weliba ka horeeya dadka hadda nool weliba SYL yaan dhihin keligooda SNL iyaga naftigooda oo gobolada waqooyi ahaa waxay lahaayeen hadaf hadaf ayay lahaayeen gumaysiguna hadaf ayuu lahaa hadafkaasi keliya ma ahayn xornimo doon wuxuu ahaa isbeddel doon oo xaaladda lagu jiray iyo gumaysiga lagu jiray ummadda Soomaaliyeed inay ka baxdo oo ay hesho mustaqbal wanaagsan mustaqbalka wanaagsan ee ummaddaas ay helaysana waa annaga annagana mustaqbal fiican ayaan helnay markii ay naftoodii u hibeeyeen dhiiggoodii u daadiyeen waxay arkayeen markaasi oo hadafkoodu ahaa in wax ka duwan wax gumaysigu rabay gumaysigu wuxuu ka shaqeynayay ummadda Soomaaliyeed inuu kala qaybiyo si uu u xukumo ummadda Soomaaliyeed waa la yaqaanaa ciddii rabta inay dhibaataysto waxaa lagu kala qaybiyaa ummadda Soomaaliyeed qabiil iyo qabyaalad yaa lagu qaybiyaa isticmaalkana waa isticmaalay muddo dheerna waa u shaqaysay haddaba gobolnimadoonkii SYL iyo SNL iyaga naftigood waxay fahamsanaayeen inay keenaan xirfad ama caqli ka duwan kaas haddii ay rabaan ummadda inay horeeyaan oo mustaqbal carruurtooda iyo carruurtay sii dhalaan ay uga tagaan iyaguna waxay keeneen waxa la yiraahdo wadaniyad wadaniyad ummadda Soomaaliyeed in la baro waxa ka dhexeeya in la baro in ay jeclaadaan dalkooda inay iyagu isjeclaadaan haddii ay doonayaan inay gumaysi la dagaalamaan ama ka saaraan iyo haddii ay doonayaan inay caalamka intiisa kale la tartamaan waxay ay keeneen oo kale midnimo oo iyadana ka soo horjeeda qabiil iyo qabyaalad maxay yeelay qabiilku qabyaaladda waa ka hadalnaa mar walba waa wax kala qaybis iyo dhibaato laakiin midnimadu waa isjecel wadajir issoo dhawaasho ismaqal wada tashi weeye waa ku guulaysteen inay wacyiga dadka ay kor u qaadaan ay tusaan Soomaali in waxa keliya ay ku midoobi karaan inay tahay xorriyad doon inay ahaato haddaba isbeddel doonkoodu ma ahayn isbeddel doon jago lagu raadinayay ama darajo lagu raadinayay oo iyagu ay naftooda wax ku raadsanayay ma ahayn isbeddel doonka dhabta ah waa kan ka weyn qofka shakhsiga ah haddaba waxay keentay dowladnimo iyo noo keentay oo Afrika aan uga horeen aan wadamadii ugu horreeyaan ahayn iyo noo keentay waxay noo keentay sharaf iyo cizi ayay noo keentay waxayna ahaayeen dad aqoontoodu aysan aad u sii fogeyn laakiin niyad fiican iyo vision lahaa arkayay 6 sano ka bacdi arkayay waatana hadda aan joogno inkastoo wax badan ay naga halaabeen laakiin dadkii waa nool yahay weli waana isku cabiri karnaa wixii iyagu ay sameeyeen oo ay noo keentay 17 sano kadib xorriyaddaas aan ku caana maalnay muddo 7 sano ah iyo wixii ka dambeeyey in aan isbarbar dhigno haddaba marka Ilaahay caqlu na siiyey inaan qaadano wax noo wanaagsan haddaan ka hadleyno qaran haddaan ka hadleyno inaan la tartanno caalamka haddii dhexdeena aan tartameyno reer hebel iyo reer hebel ay tahay xaajadu waa sax meeshaasaan joogaynaa marba meel aan duminno marba meel aan dhibaato ka sameyno dadku has dhameeyaan has laayaan waa markii ay tahay reer iyo reer markay tartamayaan laakiin marka qaran qaran uu la tartamayo kulama tartami karno qabiil kulama tartami karno waxaan kula tartami karnaa caalamka intiisa kale caalamka kuwa dhibaataysanna aan u caawin karnaa annaguna aan su caawin karnaa
waan uga bixi karnaa gunnimada aan ku jirno oo ah Soomaaliya wax hala taro, Soomaaliya waa dhibaataysan tahay, Soomaaliya dagaal yaa ka jira sokeeye. Waxaan uga bixi karnaa waxay tahay annagoo qaadana foormalihii ay keeneen aabayaasheen SYL iyo SNL ay keeneen inaan qaadanno, oo ahaa inaan ka shaqeenno wadaniyad iyo inaan ka shaqeenno midnimo. Waxa u dhexeeya ma laha, waxay fahamsanaayeen waxa la yidhaahda dimuqraadiyad, yay fahamsanaayeen dimuqraadiyaddu. Marka waxa weeye wax wanaagsan wey dimuqraadiyaddu, macnaha qof qof xoog ku xukumaya ma aha, ciidan laisu adeegsanaya ma aha. Waxa weeye dimuqraadiyadda fakar fakar ka fiican in la keeno, iyo waxqabad waxqabad ka wanaagsan in la keeno oo lagu tartamo annagoo mid ah, annagoo midaysan iyo annagoo wadaniyiin ah. Fakarkaasi inuu ku dhammaado fakar waxqabad oo ummaddu aan ku horumarinayno, caalamkana aan magac uga yeelanayno iyo sumcad, markaasi waxa weeye tartankaasi ayaa waxaa ka soo baxaya dowlad, dowlad wanaagsan. Waxa weeye dimuqraadiyaddu in shacabka xoogga lagu celiyo, awooddii lagu celiyo, oo iyagu ay kala gartaan wax u wanaagsan iyo waxaan u wanaagsanayn, aanan lagu khasbin. Haddii shacabku ay doortaan qabiil oo ay arkaan qabiil inuu wanaagsan yahay, 30 sano dib ugu noqonayna ogaada. Haddii arkaan shacabku in wadaniyaddu ay fiican tahay, midnimaduna ay fiican tahay, SYL tilmaanteedan qaadanayna ay ogaada. Waa labadaas waxaan kala dooranayno. Laakiin marnayaan la oranin shacabku wacyigoodu ma sarreeyaan la oranin. Wacyiga shacabku waa sarreeyaa, anaa og shacabkeennu waa dad aad iyo aad u caqli badan, aan la khayaami karin, oo kala garan kara waxa wanaagsan iyo waxa xun. Marmar qabiil waa la soo dhex gashadaa, caadifad waa iska jirtaa, laakiin markay runta tahay shacabkeennu waa dad caqli badan oo garaadkoodu fiican yahay, kala garan kara wax u wanaagsan iyo waxaan u wanaagsanayn. Saas darteed shacabka inaan dib awood ugu soo celinno, aanu ku aamino iyagu inay codka bixiyaan. Haddii ay dib noo celinayaan iyagu ay qaataan eedeeda, haddii hore loo soconayana iyagu ay qaataan ammaanteeda. Waxay fahamsanaayeen SYL, waxay fahamsanaayeen in dowladda loo qaybiyo 3 qaybood: qayb sharci dejin ah, legislative la yiraahdo, qayb xukun ah oo executive la yiraahdo, iyo qayb maxkamad ah oo judiciary la yiraahdo. Waa waxa dastuurkeennii 6-keennii noogu yaalay. 3 awoodood oo kala qaybsan oo balance garaynaya, oo midna aysan sheegin karin awood dheeraada aysan sheegin karin. Waana sida adduunka dimuqraadiyadda ay ku dhisan tahay. SYL iyo SNL intaasay ogaayeen. Dhallinyaradii gobnimdoonka ahaa waxay ogaayeen xoog inaanan waxba lagu xukumi karin, ee lagu xukumo sharcigu inuu sarreeyo. Haddaba annagu maxaa ay tahay inaan ka baranno? Marka weliba dowladdan hadda joogta maxay ka baratay? Ogaada annagu waxaan ku nimid isbeddel doon, yaan ku nimid isbeddel doonka la sheegsheega ma ahee, waa isbeddel doon dhab ah yaan ku nimid, oo aan niri xaaladda jirta waxbaan ka bedelaynaa, xaaladda jirta waxbaan ka bedelaynaa. Inta yar aan joogno annagoo ka baranayna wax SYL, annaga tilmaan SYL baa noo ah ogaada, ma aha waxaan adduun kale ka baranayno. Waa waxaan indhaheenna ku aragnay weeye, waa awooyaasheen, waa aabayaasheen weeye waxay sameeyeen oo u hagaagay oo u shaqeeyey aan hubo annaguna inay noo shaqeynayso. Oo maxay tahay in aan mas-uuliyadda shacabka aan la wadaagno, in sharcigu uu sarreeyo, inaan ka hadalno doorasho qof iyo cod ah. Waxa weeye waxaa laga rabo shacabka weeye, waxyaabaha shacabka laga rabo
مسؤوليه ay leeyihiin shacabku waxay tahay inay shacabku ilaaliyaan ee sharciga inay ilaaliyaan iyo nidaamka ay ilaaliyaan iyo kala dambeynta ay ilaaliyaan oo qof walba meesha uu joogo uu askari ka yahay oo aadan sugin booliis iyo military ciidanka xoog iyo isluubta iyo nabadsugiddu inay nabad kuu keenaan oo adigu nabadda naftigaaga aad qayb ka tahay oo sharciga qayb aad ka tahay oo baabuurta markay jidadka marayaan aan traafik loo baahan oo qof walba uu ilaalinayo sharcigu ilaalinayo oo booliis meel walba taagnaan loo baahan oo qof walba oo shacab ah uu ilaalinayo amniga oo kii xun uu soo qabanayo uu leeyahay hebel hebel waa qof xun ummadda laga qabto maxaa yeelay hadduu qofkaasi fakado waxaa laga yaabaa adiga inuu kugu soo noqdo uu ku dhibaateeyo macnaheedu sharcigu waa wax ummadda oo dhan ay leeyihiin cid gaara ma lah waa dhab cid waxaa jirta enforce garaysa laakiin sharciga in la wada ilaaliyo booliis keliya uma yaallo dowladda maamulkeeda uma yaallo shacab weynaha soomaaliyeed dhan ayuu u yaallaa shacabka waxaa laga rabaa doorasho aan dhammeeyo waa mahadsan tihiin waa mahadsan tahay maama waa mahadsan tahay doorashadu inay tahay waxa ummaddu iyo dowladnimada isku haya inay tahay doorasho inay tahay shacabku inay yihiin sovereign qaranimadu inay shacabka yihiin oo ay tahay shacabku in ay raadiyaan inay codeeyaan yar iyo weynba qof alla qofkii qaangaara shacabku waxaa laga rabaa inay canshuuraha bixiyaan maxaa yeelay wax walba furaha waa dhaqaale haddii shacabku aysan qayb ka ahayn inay dhaqaalaha bixiyaan dhaqaalaha xaggee ka imaan jidadkeenu waa burbursanaanayaan dal magaaladu nolol ma jirayso nolol ma lahaanayso iskuulo ma jiraayaan biyo nadiif lama cabaayo gobollada lama dhisaayo ciidanka iyo amniga saas yay ahaanayaan mushaahar yar baan siinaynaa ciidanka guryo u dhisimayno soo ma garan marka waxaasoo dhan waxaa cover gareeya muwaadin kasta oo yidhaahda qaybteedan ka qaadanaya maxaa yeelay dowladnimada anaa iska leh maxamed cabdullaahi ma laha maxamed cabdullaahi waa maamule xukuumaddu waa maamul maantay joogaan biray tegayaan laakiin buildingkan tiyaatarka ah aduu kuu hari haddaadan dhaqaalo bixinna lama dhisi karo isbartiibada haddaadan dhaqaalo gelin lama dhisi karo dadkii shalay noo dhisay waxay ka keeneen dhaqaalahaasi shacabkooda shacabkooday ka soo aruuriyeen waxay yidhaahdeen shacabka adduunka jooga oo noo baahan oo masaakiinta ah yaa waay annagaa ugu dhacnay ishaaradii waxay yidhaahdeen soomaali wey ogaada shacabkoodii shacabkeenna waa isleeyihiine haddaad idinku bixisaan canshuurihii qof walba laga rabay gabadha shaaha karisa islaanta yaanyada suuqa ku haysata iyo kambaniyada waaweyn oo telecommunicationka haya iyo baabuurreyda iyo shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha shacabka biyahaasaan cabbeenno waa in canshuur laga bixiyo qofka markuu gurigiisa ka soo baxo wuxuu u shaqeeyaa dowladda maxaa yeelay baabuur buu soo qaadan lacagtuu bixiyo dowladdu waxbay ku leedahay haddii uu xafiis yimaado uu shaqo yimaado lacagta uu ku shaqeynayo dowladdu waxbay ku leedahay makhaayad hadduu tago uu raashin ka cunaayo canshuur baa laga goon dowladdu waxbay ku leedahay xaflad buu aadi shaah buu cabbi wuxuu rabo ha sameeyo dowladdu waxbay ku leedahay haddii qof walba qaybtiisa u bixiyo kaalma dibad uma baahnin laakiin waa isxilqaan shakhsi ah oo qof walba muwaadin ah looga baahan yahay waa mas-uuliyad iyo waajibaad aad leedihiin oo aad u riixaysaan inayna siiyaan norwegianka iyo european unionka ay yidhaahdaan hooya iyagu cirka lacagta kama keenin dadkooday ka soo aruuriyeen wixii iyaga ka badnaaday yay yidhaahdeen yaad ku taakulaysaan yaa ugu tabarucdaan ogaada annagu masaakiin manihin annagu sabool manihin laakiin waxaan fahmi la'nahay dowladnimada xiriirka dowladnimada iyo xiriirka shacabku leeyihiin aan fahmi weyn waxaa loo haystaa dowladdu wax cirka ka timid
iyadaa taqaana si uu soconayso haddii wax qaban weydana waa loo haystaa laakiin muwaadinku isma saarin isagu naftigiisa mas-uuliyad isma saarin ma oran dowladnimada anaa iska leh waxa ay qabanaysa anaa iska leh anaa manaafacsanaya marka aan wax ku darsado sidaas darteed shacabka soomaaliyeed ha ogaadaan haddaysan canshuur bixin gacantaan hoorsanaynaa haddaysan canshuur bixin xaafadaheenna iyo jidadkeenna biyaha saasi u fadhiisanayaan haddaadan canshuur bixin iskuullo fiican lama dhisaayo haddaadan canshuur bixin tuulooyinka iyo magaalooyinka lama gaarsiin karo cisbitaallo gabdhaha soomaaliyeed lagu umuliyo haddaadan canshuur bixin jidad lama dhisi karo haddaadan canshuur bixin ciidamadeenna ma siin karno nolol wanaagsan maalin walba dagaal iyo u dhintaan maalin walba difaaca dalka u dhintaan qorax iyo waxay taagan yihiin iyo dhahan mushahar fiican ma qaataan waxay nagu leeyihiin inaan guryo fiican u dhisno waxay nagu leeyihiin carruurtooda inaan siinno waxbarasho wanaagsan waxay nagu leeyihiin inaan caafimaad siinno waxaasoo dhan waxay ka imaanaysaa jeebkeenna ka imaanaysaa ma aha waxaan soo barinay ma aha intaasa adduunku ku kala hormaray dowladda waxaa laga rabaa marka wixii aad keenteen dhaqaalihii canshuurtii inay idin maamushaa laga rabaa waxaa laga rabaa dowladdu inay cadaalad keentaa la rabaa haddii cadaalad la waayo dagaal sokeeyaa imaan haddii cadaalad la waayo fakhrigu waa hooygaaga maxaa yeelay qof xun aan mutaysnayn yaa meel sare la geen markaasuu wuxuu ku cayaari karo ku cayaari saas darteed dowladdu waxaa laga rabaa in ay cadaalad iyo sharcigu ay ka shaqayso inuu noqdo kii sarreeyey inuu noqdo dowladdu waxaa laga rabaa wacyigelin xoog leh inay samayso oo dadku ay educate garayso ay wax barto ay wacyigeeda kor ugu qaado maalin walbaba laga hadlo wadaniyadu waxay tahay dal jaceylku wuxuu yahay in laga hadlo in laga hadlo waxaan wada leenahay inay ka wanaagsan tahay waxa qofku shaqsi shaqsi u leeyahay haddii aad waxaad leedahay ay tahay waxa ugu wanaagsan dadka kula nool oo dhan ee dhibaato ku jiraan waxba ma haysid fakhri baa tahay laakiin haddaad guri yar iska leedahay oo dadka soomaaliyeed oo dhan guri ee saasoo kale wada leeyihiin oo dadku aysan baahi qabin oo nolol wada siman ama nolol fiican leeyihiin carruurtaada iskuul ku dhigtaan caafimaad aad haysato waxaa tahay hodan qani ayaa tahay waxaa kale dowladda laga rabaa inay sharafkii iyo sumcaddii dowladnimo iyo dadnimo iyo ummadeed inay soo celiso yaa laga rabaa dowladda oo ah in shacabkeedu horta ay taageerto dowladdeeda ciidamadeedu ay ahaadaan ciidamo wanaagsan adduunka markaasaa lagaa karaameynayaa oo lagaa xurmeynayaa oo lagaa sharfayaa adduunka haddaad rabta in nalaga sharfo waa inay halkan ka bilaabato waa inay halkan ka bilaabato waa inaan amniga ka wada shaqeynno qolooyinka nabadiidka ah oo maalin walba ka shaqeynaya inay naf gooyaan oo ay dhiig daadiyaan oo dhaqaalaha burburiyaan oo hantideenna burburiyaan inaan kulligeen ka wada hortagno maxaa yeelay waa cadow dibadda nalooga soo diray loo soo diray nolosha inay kuu diidaan ma aha dowladda keliya waxay la dagaalayaan waxay la dagaalayaan shacabka soomaaliyeed waan idinkaga mahadcelinayaa saddexdii sano iyo barkii inaad dagaalka qayb ka ahaydeen in shabaab la arkay waxay yihiin inay yihiin cadow shisheeye laakiin wiilasheenna la isticmaalayo oo la adeegsanayo in qof walba soomaaliyeed uu ogaaday inay shabaab cadow soomaali ay yihiin aysan ahayn cadow shaqsi ku aadan keliya ay yihiin cadow hooyo soomaaliyeed aan u naxayn oo dilaya wiil soomaaliyeed oo mustaqbal leh oo dalkan difaaci lahaa dilaya askari dalkiisa difaacanaya dilaya hantidii ummadda ay lahayd burburinaya oo aanan waxba u naxayn inay yihiin inaad ogaateen oo haddaan ognahay oo qof walba oo soomaali ah uu qaybtiisa uga jiro inuu la dagaalamo waad ku mahadsan tihiin waana ka guulaysanaynaa insha allah dagaalku waa socdaa ilaa aan ka adkaanno waana jabeen waana dhibaataysan yihiin ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo soo hadeeyo kuwooda roon kuwooda xun oo ajnabiga ku dhex jira ilaahay inuu ummadda ka qabto yaan ilaahay ka baryaynaa
waxaan hadalkay ku soo gabagabeynayaa halganka dowladnimo waa socdaa, halganka isbeddel waa socdaa, annaga ku nimid isbeddel dhab ah, isbeddelkiina waa socdaa. Waad aragtaan waxyaabaha aan qabannay, waad aragtaan horumarka la gaaray, laakiin weli fara kama qodna, weli fara kama qodna. Hawl badan baa noo harsan. Waxaan rajaynayaa halgankaas iyo isbeddelkaas joogtada ah oo horusocodka ah, sidaad uga jawaabteen, inaad uga jawaabtaan oo aan horumarino mustaqbalka carruurteenna, aan horumarino wadajirkeenna, aan xoojino midnimo dhab ah, aan keenno ummadda Soomaaliyeed sharafkeedii, sumcaddeedii inaan soo celinno ciidamo xoog leh oo difaaci kara, maxaan ku raadaa ummadda Soomaaliyeed aan helno annagu dhexdeena nabad aan ku wada noolaanno, dowladaha daris kale aan nabad ku wada noolaanno, khayraadkeenna aan u tagno, oo aan maxaan ku idhaahdaa ummadda Soomaaliyeed aan hubo haddii visionkaas iyo aragtidaas dheer aan wada leenahay aan ku socono dalkan inuu noqon doono dal qani ah, loo shaqo yimaado, dadkeena dibadaha ku jooga oo dhibaataysan ay ku soo noqon karaan, qof walba oo dhalinyaraha uu shaqo ka heli karo, carruurteena mustaqbal ay lahaan karaan, tacliinta oo muhiim iyada naftigeeda aan xoojin doono. Waxaad ogtihiin hadda aan tilmaamay in aan soo celinay waxbarashadii lacag la'aanta ahayd, ayaan dhaweyd maxaan ku raahdaa maxaa la yidhaahdaa, ayaan dhaweyd hadal yaroo iga dhaca 65 baan iri xaaladan ku jiraa iska ahayd, laakiin 65,000 oo arday ah maanta inay noo dhigtaan iskuullo, lacag la'aanay noo dhigtaan. Qorsheheen uu yahay ilaa 1,000,000 inaan gaarsiino hadduu Ilaahay yiraahdo oo fursadaas la helo, iskuulladii inaan dib u soo celinay oo aan dib u dhiseenno, inaan sameyno isbedelada aan sameyno ay tahay dhaqaalaha aad ogtihiin aysan ahayn inaan hadda ku soo celceliyo, isbedelada aan sameyno ay tahay isbedelo amniga ah oo aan dib u habeynay ciidamadeenna, isbedelada aan sameyno ay tahay isbedelo bulsho iyo wacyigelin shacabkeenna, oo aan isku xireyno shacabka iyo dowladooda aan isku xireyno, insha Allah intaas in ka badanna waa gaarinaa. Hadduu Eebbe yiraahdo haddaan wada jirno oo aan wada shaqeyno oo garbaha isqabsanno iyo gacmaha isqabsanno, waana guulaysanaynaa, ummaddeenna waa guulaysanaysaa, dalkeenna waa guulaysanayaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Okay, wax yar baa inoo hadhay, aad iyo aad baa u mahadsantay. Hala fadhiisto. Madaxweynaha jamhuuriyadda runtii wuu mahad celiyey, dad badan oo kala duwan buu mahad celiyey. Mudane madaxweyne, annakuna waxa adanu ku mahad celinaynaa hoggaankaaga wanaagsan ee nagu hagay, sidaad sheegtay, horumarka ballaaran ee dalka ka socda iyo isxilqaan oo adiga maskaxdaadii ahayd in lagu dhiso hay-adaha dowladda. Waxaad tidhi halkan siyaasad maaha, laakiin dareenka shacabka cid celin karta ma leh, wixii wanaagsan way taageerayaan shacabka Soomaaliyeed. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Madaxweynaha jamhuuriyaddu runtii dowlad waxaa lagu yaqaanaa markay shaqo ay dad u dirto, waxay noqonayaan dad wanaagsan oo dadaal dheer iyo sameeyey, iyo dad dhexe iyo dad gaabiyey. Haddaan kan wanaagsan la abaal marin oo lagu ammaanin dadaalka uu sameeyey, dowladdaas markaa shaqo fiican ma qabanayso. Markaa madaxweynuhu wuxuu go'aamiyey, inkastuu ka mahad celiyey si ballaaran dadkii ka qayb qaatay aragtidiisii isxilqaan, inuu dadkii hormuudka u ahaa ee dadaal dheeriya muujiyey habeen iyo maalin hoggaanka ahaa, inuu maanta shahaado sharaf siiyo. Cabdi Baaruud baan ka codsanaya, qofka ugu horeeya ee madaxweynuhu shahaado sharafka siinayo, inuu noo sheego. Soo dhow Cabdi Maxamuud Baaruud, soo dhow. Okay, waxaa ku qoran madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya wuxuu guddoosiyey shahaado sharaf Cabdi Baaruud oo ku mutaystay kaalintii uu ka qaatay hirgelinta mashaariicda lagu dhisay isxilqaan, gaar ahaan tiyaatarka qaranka, madxafka qaranka iyo maktabadda qaranka. Madaxweynuhu wuxuu kugu dhiiri gelinayaa sii xoojinta waxqabadkaaga iyo dareenkaaga wanaagsan. Soo dhowo Cabdi Baaruud.
hambaliyo abd baarud qofka labaad aan u yeeray waxa weeye markii la bilaabay barnaamijkaas xilqaan tiyaatarka iyo madxafka iyo maktabada waxaa loo soo xulay inay hormuud ka noqoto hooyo Soomaaliyeed shaqaale ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha gaar ahaan agaasimaha arrimaha bulshada subax walba ilaa fiidkii waxay dhex taagnayd boorkii iyo bacaadkii iyo rafaadkii iyo qashinkii halkan laga gurayay waxayna maanta runtii guranaysaa miraheeda iyadoo halkan abaalmarin ku gudoomi doonta Maryan Aadan Amin soo dhawow Maryan Isxilqaan waxaa ku qoran madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya wuxuu guddoonsiiyey shahaado sharaf aan Maryan Mahateedi wuxuu guddoonsiiyey shahaado sharaf Maryan Aadan Amin oo ku mutaysatay kaalintii ay ka qaadatay hirgelinta mashaariicda lagu dhisay Isxilqaan gaar ahaan tiyaatarka qaranka madxafka qaranka iyo maktabadda qaranka madaxweynuhu wuxuu kugu dhiirigelinayaa sii xoojinta waxqabadkaaga iyo dareenkaaga wanaagsan soo dhow hambalyo Maryan Aadan Amin waxaan rabaa inaan ku xujiyo Maryan intii ay barnaamijkan waday waxaa ku mataanaysnaa agaasimo ka tirsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo runtii aan ognahay in shaqaalaha Soomaaliyeed ay hormuud ka ahaayeen barnaamijka Isxilqaan xooggoodana ay geliyeen waxaan rabaa inaan u yeero Ismaaciil Macalin Cabdullaahi mahadsanidiin muusiga fiican ku soo dhaweynaysaan waxaan rajaynaynaa markii mudanaha la guddoonsiiyo shahaadada inaad sacab fiican ugu dhufataan madaxweynaha shahaado sharaf madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya wuxuu guddoonsiiyey shahaado sharaf mudane Ismaaciil Macalin Cabdullaahi oo ku mutaystay kaalintii uu ka qaatay hirgelinta mashaariicda lagu dhisay Isxilqaan gaar ahaan tiyaatarka qaranka madxafka qaranka iyo maktabadda qaranka madaxweynuhu wuxuu kugu dhiirigelinayaa sii xoojinta waxqabadkaaga iyo dareenkaaga wanaagsan soo dhow hambalyo Ismaaciil wuxuu dal ku hormaraa ama dib ugu dhismaa waa dadaal Isxilqaanka iyo iska ood isku dirtee bulshooy dubaaqaada geli waxaan rabaa qofka ugu dambeeya inta aan u gelin saddex yaadoodo kale abaalmarin la siin doono inaan u yeero Abwaan Cabdullaahi Cismaan Guure oo ah Cismaan Cabdullaahi Guure oo ah maarayihii hore tiyaatarka Cismaan Cabdullaahi Guure wuxuu u soo taagnaa tiyaatarka oo burbursan waxaa xilka agaasimaha tiyaatarka maareeyaha tiyaatarka loo magacaabay isagoo oo burbursan oo qaawan waxaana isagoo dhexmaray uu kaga tagay shaqada wuxuuna ku mataystay runtii dadaalkii uu ku bixiyey inuu tiyaatarkan cagihiisa ku istaago Master Guure xataa markuu ka tegay tiyaatarka weli dadaalkii wuu waday shahaado sharaf madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya wuxuu guddoonsiiyey shahaado sharaf mudane Cismaan Cabdullaahi Guure oo ku mataystay kaalintii uu ka qaatay hirgelinta mashaariicda lagu dhisay Isxilqaan gaar ahaan tiyaatarka qaranka madxafka qaranka iyo maktabadda qaranka madaxweynuhu wuxuu kugu dhiirigelinayaa sii xoojinta waxqabadkaaga iyo dareenkaaga wanaagsan soo dhawow Abwaan Guure hambalyo saaxib ku sii dhaweeya tiyaatarkan runtii waxaa lagu dhisay xoolaha iyo dhaqaalaha ma aha dhididka keliya shaqaalaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee waxaa lagu dhisay hantida ganacsatada Soomaaliyeed
waxaan rabnaa halkan inuu madaxweynaha ka gudoonsiiyo abaalmarin rugta ganacsiga Soomaaliyeed. mahadsanidiin ujeedo shahaado sharaf madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo wuxuu gudoonsiiyey shahaado sharaf rugta ganacsiga ee warshadaha soomaaliyeed iyo ganacsatada soomaaliyeed guud ahaan oo ay ku mutaysteen kaalintii ay ka qaateen hirgelinta mashaariicda lagu dhisay isxilqaan gaar ahaan tiyaatarka madxafka iyo maktabadda qaranka iyo meelaha kale ee ay lacagta ku bixiyeen. Soo dhow mudan. Mahad ballaarinaan u jeedinaynaa rugta ganacsiga. Runtii wixii lagu dhisay ma aha tiyaatarka oo keliya, barnaamijka isxilqaan oo dhan ayay ka qayb qaateen inay kaalin mugla ka geystaan, dhaqaale badanna ku bixiyaan. Waxaa xigi doona wakaaladda dhismaha qaranka oo uu maareeyo ka yahay Field Marshal Bashiir Maxamed Jaamac Keenaan, haddii uu joogo, hadduuse jooginna waxaa jooga la maareeyaha wakaaladda jaran mahada jooga. Laakiin Bashiir waxaa u gudoomaya Bashiir Kacaan saaxiibkiis. Soo dhow ujeedo shahaado sharaf madaxweynaha jamhuuriyaddu markuu arkay burburka dalkeenna waxaa la dhisay hay-ad la dhaho wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed oo uu madax ka yahay nin aad u loo yaqaano aktivista Bashiir Goobe. Marka maanta uu maqan yahay waxaa loogu dhiibay Bashiir Kacaan shahaada sharaftaas hay-adda la siiyey. Wakhitaamuhu misk. Waxaa jira shaqaale aada u fara badan oo ka tirsan shaqaalaha rayidka ee dowladda oo ka qayb qaatay dhismaha meelaha lagu dhisay isxilqaanka ee tiyaatarka madxafka iyo maktabadda iyo meelo kale. Maadaama aanan shaqsi shaqsi u abaalmarin karin, waxay guddiga garowsadeen in shahaado sharaf uu u qaado guddiga shaqaalaha rayidka. Fadlan soo dhawaad. Mahadsanidiin. Madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo wuxuu gudoonsiiyey shahaado sharaf guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda oo ku qaadaya magaca shaqaale weynaha Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay shaqada isxilqaan doorkii ay ku lahaayeen. Soo dhow mudane madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa xidhiidhiyaha barnaamijka si uu noogu sheego wixii noo haray. Aad iyo aad aad mahadsantihiin kasoo qaybgalka barnaamijkan aan ugu damaashaadayna 1 Luulyo. Waxaan uga mahadcelinaynaa cid walba oo kasoo qayb gashay. Waxaanan idinka codsanayaa intuu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ka baxaya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo inaad sidiinna u fadhidaan. Waxaan kalena u mahadcelinayaa hay-adaha amniga oo si guud uga qayb qaatay sugidda ammaanka hambalyo sanad guurada 6-daad ee 1 Luulyo. Waxaan kale u mahadcelinayaa kooxaha fanka oo guud ahaan ka qayb qaatay damaashaadkii maanta iyo wacyigelintii bulshada. Waxaan idin leeyahay mar kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed, barnaamijkeennii noo soo bilowday maanta barqadii intaasu nooga eg yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.